tani waa sheeke ka qarsoon dadka intiisa badan. Muqdisho waa magaalo weyn oo ganacsiyo kala duwan ay ka dhex jiraan. Haddana sida oo ay tahay, sidee suuragal u tahay in shaqo habeen laga sameeyo qarash fara badan, iyadoo habeenkii oo dhan la shaqaynayo laga bilaabo xilliga maqribka ilaa salaada subax? Yani bacda casirka ilaa habeenkii sagaalka saac aan shaqeeya, alxamdulilah rabbi caalamiin. $20, $30, $40 wuxuu ilaahay igu salaan waa ka helaa dadka si yani ku xiran taasi maata ay ugula mucaamalodaan. Jagboontida magaalada laga soo badiyay ilaa waaga ka beri macnaha salaada subax waa shaqeynaa. Wixi ka dambe iska jiifanaa insha allah. Yaa qaada marka? Dumar rag waa la wada buuxa, waa hoteelada ka soo boxo, waa beerta ka soo boxo, waa xalliyada ka imaado, dhan waa shaqeynaa maano. Marka wallaahi habeenkii maalintii macnaha inkastoo hadda habeenkii macnaha fiican tahay lacag qarash badan tahay, habeenkii macnaha fiican maano. Wallaahi habeenkii haddii aan maqrib ka soo boxo ilaa salaada subax haddii aan gaaro soddon waa helaa, mar soddon shan, mar labaatan, marba sii waa magaalada. Laba gelin waa intood badan. Dad subax alsaydiya soo kacaan, maqribkii oo kale waa iska xaroodaan. Dadna waxaa waaye 5-6 saac ay suuqa soo galaan. Dadka 5-6 saac soo galan saas oo kale habeenkii 5-6 saac ay gaaraan. Dad ayagana waxaa jira oo habeenkii 11 saac camal galabnimo soo kaco oo ilaa subaxii 2 saac shaqeyn way jiraan. Saasaa ugu kala shaqeynaa marka. Haddii marba habeen si waaye mar adiga 20, mar 25, marba suuq soo ka dhiga leh, mar 30. Hal habeen waqtu ma goona, lacag ma goona. Habeenada qaar ma dahdaa? Habeenada waa dahaa, mar qaar dad macaamiil ah wax igu soo kordhaayo. Dhalinyarada ka mid ah bajaajleyda marka waxaan ahay dad oo safe ah oo shaqeynaya oo si fiican dadku u adeegnaa. Inkastoo caqabad badan aan la kulanno magaalada dhibkeeda iska badan tahay, waa iska sabarnaa ku shaqeysanaa magaalada. Habeenkii maxaa soo galay lacag? Adiga habeenkii macnaha 25-30 waa shaqeynaa. Waa xilli dhexe oo habeena waxaynu taagannahay halkan oo isgooska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaynu bartan kaga jirnaa weli sheekadii ku aadaneed habshaqeyska mooto bajaajta ee laamiyada magaalada Muqdisho. Marka hore aniga magaca Cismaan baa la yidhaahdaa, dadka waxaan ka mid ahay oo deegaanka ah gobolka Banaadir, mooto bajaaj waxaan bulshada waxay u haysaa yani service aad u xoog badan. Habeenkii ilaa saq dhexe wax nooca way socotaa. Dhalinyaro yaryar ayaa waxaanka shaqo loogu abuuray. Dadkii dhoofi lahaa ama tahriibi lahaa ayay ka reebtay inay tahriibaan. Marka adeeg fara badan ayay u haysaa yacni bulshada. Maxaan ku yiraahdaa mooto bajaajka waxaa jirta waxyaalo fara badan oo lagu sheego xumaana. Xumaanta lagu sheego wax badan ma jiraan, ogaa dacayad bay u badan tahay. Laakiin ayaga naftirkood waxaa loo baahan yahay inaysan labalaba iyo wax nooca aysan isu raacin. Tagsigan dadku ay ula baxeen magacyada faraha badan sida mooto bajaaj, tuktuk, qaar ka mid a dadkii horena ay u yaqaanaan tagsi abe, waa tirada ugu badan gaadiidka yaaca magaalada Muqdisho bartankeeda. Waxaana taa u sii dheer inay ku nas iyo naxariis qabaan dhalinyaro fara badan oo shaqo abuur ka samaystay kadib markii ay waayeen noloshooda wax iyada ka wanaagsan oo ay ku maareeyaan. Ninkii suuqan soo galo horta wax un waa arkaa leh, ha u yaraataa u badnaato. Dhib badan waa arkay, waxyaabo badan, waxyaabo aa ku qushusho, waxyaabo aa la yaabto, adiga waxyaabo badan waa arkaa ane. Wallaahi niyo waa calyoon badan ee dabartaa wallahi bilah saaxiib, waa boqolkiiba boqol waa fiican tahay. Tahriibkii waxyaabo fara badnaa ee malafadhigay banuunigii waxyaabaas naga reebtay maano. Tani waa sheekada xiisaha badneed oo aan doonayn inaan ku ogaano mooto bajaajta iyo sida ay u shaqeeyaan xilliyada habeenkii ah. Cabdicaziz Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.